wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo khubaro uu hoggaaminayo ayaa 10ka bisha Juun 2020 waxay deegaanka dhagax guur ee gobolka Gabeel ka bilaabeen sahaminta iyo baaritaanka macdanta dalkeena ku duugan. Mashruucan ayaa lagu baaray 5 goobood oo ay goobtan ugu horeeyso, taas oo wasaaradda macdanta ay ku doonayso in buuraha lagu foofo oo laga soo saaro macdanta iyo khayraadka dalkeena ceegaagta. Barasaabka gobolka Gabeel iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa wasiirka si diiran ugu qaabilay deegaanka dhagax guur oo ah meel ku haboon dalxiiska iyo nasashada, waxayna wasiirka tuseen ansaarta qadiimiga ah ee deegaanka dhagax guur ku duugan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Ciigaal ayaa sheegay in ahamiyadda siinayaan in dalka lagu qodo macdanta si Soomaaliland ay u soo hiigsadaan maalgashadayaasha caalamku. Ilaahay qadaray in maanta degmada Arabsiyo ka tirsan gobolka Gabeel goob ka mid ah oo ah deegaanka dhagax guure aynu ka bilowno wasaaradda tabarta iyo macdanta ay ka bilowdo mashruuc macdan baaris ah. Mashruucaasi waa mashruuc sida la sheegay bilow ah oo ay wasaaradda tabarta iyo macdanta go'aansatay inay buuraha waddanka ku foofto. Xafiis inta la fadhiyaya xagga iyaga waxa weeyaan in yar waxaanu go'aansannay haddaan wasaaradda nahay annaga oo iyadoo wasaaraddu waajibaadkeedii qaran gudanaysa in ay baaritaan xoog leh ku samayso oo innagu aynu leenahay in baaritaan xoog leh ay ku samayso macdanta dhulkeenna ku duugan inaynu hubinno macdantaas goobta ay ku jirto, nooca ay tahay, iyo inta ay leeg tahayba. 5 goobood ah oo waddanka oo dhan ah oo halkani ugu horeyso. Mashruucaasi waxaynu ugu talagalnay in baaritaanka marka la sameeyo ee aynu ogaano bal waxa aynu haddii aanad ogeyn waxa aad haysato iyo waxa aad weldee ognahay oo macdani waa lagu sheegay waddanka way ku jirtaa, laakiin haddaanad macluumaadkii loo baahnaa haynin sida aad maalgashi u soo jiidataa way adag tahay. Waxaynu markaa u samaynaynaa waxaan waxa weeyaan inaynu ogaano waxaynu haysano, dabeedna aynu la wartagno war macdanta noocaas iyo noocaas iyo noocaasa oo intaa leeg baa waddanka iyaga ceegaagta yaa maalgashanaya. Barasaabka gobolka Gabeel Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa soo dhaweeyay mashruucan oo ay ku tilmaameen mid manfac u leh gobolka iyo dalkeenaba. wax waddankeenu baadhid waddankeenu sameeyo, gaar ahaan wasaaraddu ay isku hawsho oo dhaqaale ku bixisay in ay hesho survey ama waxa weeye macdan baadhis waddanku leeyahay oo qaran, runtii waa wax farxad la weeye, waa wax inoo wanaagsan innagana oo wax gobol ahaan iyo qaran ahaanba inoo wanaagsan inaynu helo dokumentkeenna iyo waxaynoo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa mashruucan oo noqon doona mashruuc qiimo badan u leh gobolka Gabeel iyo sidoo kale waddanka dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan qiimo u yeelan doona. Maanta annaga gobol ahaan iyo degmahanba farkaax farxad gaara bay noo tahay in mashruucii sahaminta macdanta runtii in badan la tuunsanaa runtii laga bilaabo gobolka Gabeel khaasatan degmada Arabsiyo iyo goobtan aynu taagannahay dhagax guure. Runtii muhiimadda ay qarankan iyo waddankeenna ay u leedahay resourceska aynu haysanaa in la hubiyo wixii hore ee la hayay ee xog ahaa iyo xogahan cusub ee casriga ah iyo qalabkan cusub ee casriga ah iyadoo laga faa'iidaysanayo inaynu la sii badiyo sahamintiisa iyo kuurgalidiisa waa mid aad iyo aad aynu muhiimad u tahay. Marka wasiirka aad baan uga mahadcelinayaa iyo tiimkiisa oo halkan ka bilaabay. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeel.